وقان مدح وين دارتي وكادن كيرورشي كدير لدي هروك عيو قارن كودا ميس إنو أهادو الكيسة انتو أوديديو الكيسة كسو دلالو وحقابض لك ديو ديو دقيو مغربو كتغيا وقان مدح وين دارتي وكادن كيرورشي كدير لدي هروك عيو قارن كودا ميس إنو أهادو الكيسة انتو أوديديو الكيسة كسو دلالو وحقابض لك ديو ديو دقيو مغربو كتغيا دادكو دينا يجوغا دسمها قارن كولكو يقليرو دايا وحركا كبوغن دولكي يعيدا كماركي خوفكي kubani dalinio badbawai walidkiya dalanka kubani bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan idin ka soo diyaarinay qodobad sanadeedkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka soo horjeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliland ee xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiilada Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qodobad sanadeedkan uu kaga hadlay dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland waxyaabihii u qabsomay boqolka cishe iyo sidoo kale himilada iyo higsiga doonaysa xukuumadani meelaha ay wax ka qabanayso madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka waramay safaradii taariikhiga ah ee ugu baxay dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo wadamada Djibouti iyo Ethiopia iyo sidoo kale heshiiska shirkadda DP World madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay amniga dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee umada Soomaaliland ay u baahan tahay in kor loogu qaado daawadayaal daawasho wanaagsan barnaamijkan qodobad sanadeedka madaxweynaha Soomaaliland ay soo diyaarinay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa maanta inala jooga madaxweynaha qaranka inala jooga wuxuu yimid inuu khudbadiisa sanawiga ahayd bixiyo oo umada u jeediyo inteena noqo meesheenu qurxinaynaa umada u jeedinay mudane madaxweyne wax kaloo ii dhibani ma jire inaan ku yeedhuno ku idhaaho diyaar baa lagu yahay aad iyo aad baaba mahadsantay mudane madaxweyne بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحمانتا حرموية ماموس إيه إن أنهر إمادو لبدا قولة بارلمانكا جمهورية سومالي لان وأنك جديو خطبة سندك دستوري آها سندك لبكون يستديتو mudanayaal xukuumadan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorsheyaal cadcad oo la xiriira dhinacyada amniga siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha arrimaha bulshada maamul wanaaga iyo daadejinta maamulka garsoorka iyo cadaaladda iyo cimilada isbedeshay doorashooyinka iyo erey kobanka oran doono warbaahinta inkastoo oo ay xukuumadu muddo 100 maalmood ah oo kali ah xilka qaranka haysay haddana waxaanu isbeddel taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dawladnimo iyada oo ay hargelinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda oo isku duuban iyo shacabiga oo taageeraya muddada kooban
waxaan qaadnay talaabooyin dhinaca waxqabadka sida dardargelinta heshiiska dekedda berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarka Soomaaliland. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac waxa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga iyada oo shacabiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen hawlgalka ciidanka qaranka, taas oo aan uga mahadnaqayno shacabka weynaha gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Soomaaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay, hase yeeshee dadaal xoogan oo aan ka galay in caalamka toosino xaqiiqada ah in aanay Soomaaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedii ugaarsan yihiin 60 kilometer. Waxaa yana xusid mudan in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacabiga xariirta ah ee Soomaaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacabiga Soomaaliland u kala bedelo hoggaamiyaasha Soomaaliland. Xukuumaddani iyada oo fulinaysa rabitaanka shacabiga waxay si cad u gaarsiisay dowladaha caalamka in aanay kala masuugin Soomaaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Mudanayaal, haddaanu taabano dhinaca amniga, waxaa naga go'an in aan xoog saarno sugidda amniga suuhdimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida deganaanshaha amniga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Siyaasaddeennu mar walba waxay tahay dadka ku wada nool mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale in ay si wada jira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, dhowrista derisnimada, faragelin la'aan iyo iskaashiga dhinaca ganacsiga. Haddaba, si aynu u adkeyno amniga iyo xasiloonida gudaha, waxaa dhammaan inagu wada waajib ah inaynu wada, haddaynu nahay xukuumad, xildhibaan, salaadiin, cuqaal, odayaal, aqoonyahan, dhallinyaro, haween iyo shacabweynaba, inaynu si dhab ah uga wada shaqeyno nabad ku wada noolaanshaha dalkeenna gees ilaa ka gees. Shacabi weynaha reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay dhexdooda isku kalsoonaadaan. Mudanayaal iyo mar weyn, Soomaaliland waa mid qura, waa shacbi keliya, qof, koox iyo qabiilka waxaa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxay nagu waajib ah inaynu qaranka ka ilaalino wixii dhaawacaya. Si aynu u sugno amniga gudaha, waxa ku talagalkayagu yahay inaanu marka ugu horeysa xoojino wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka, iyada oo ay siyaasadeennu tahay inaanu wacyigelin siino shacabiga barnaamijyo wacyigelineed oo ah in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxa kale oo ku talagalkayagu yahay xoojinta iyo tayeynta hay-adaha amniga. Waxaanu tayeynay xoojin iyo casriyeyn ku sameynay adeegyada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga gudaha iyo wax ka qabashada dambiyada. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhalinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falal dambiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka, waxa keentay saboolnimada iyo shaqo la'aanta.
هذا si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhalinyarada waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran national service waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka mudanayaal iyo marwooyin marka laga hadlayo amniga iyo xasiloonida gudaha waxa ugu horeeya in la joojiyo dagaalada iska hor imaadyada beelaha ee qabiilada ku saleysan dagaalada beelaysan ee ugu dambeeyay waxa ku dhintay in ka badan 900 qof inta in ka badanina way ku dhaawacmeen qarankeenu uma baahna dad si dib yar inooga dhinta oo waliba ku baxa colaad la baajin karo bal u fiirsada walaalayaal maxaynu ka dhaxalnaa dagaalada beelaha waa qax waa goblan waa asay waa agoon iyo saboolnimo baahsan iyo weliba barya aynu u dirsano qeyrkeen iyo gacmaha oo aynu hayrsano walaalayaal waxaanu hawlgelinay waxa kale oo khasaare naf iyo maalba leh inoogu haya shilalka baabuurta oo baryaha dambe soo badanaya sanadkii aynu soo dhaafnay waxa dalka ka dhacay 2,280 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof oo ay ku dhaawacmeen 1,916 qof bal miisaanka khasaaraha baabuurta inuu geysto eega waxaanu hawlgelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay degdeg u furiso qorshaha lagu xakameeyo shilalka gaadiidka in ruqsadda baabuurta wadida la siin karo qof la hubo inuu dhammaystay tababar wadida baabuurta ah caafimaadkiisu la sugan yahay in aanu wadada mari karin baabuur aan tayada farsamadiisa la hubin oo aan la jeegarayn oo aan lagu aaminin naf iyo maal sanadihii ugu dambeeyay dalka waxa ku soo batay waxa la yiraahdo kufsiga oo masiibo soo koranaya sanadkeena dhaafay 2017 dalka waxa ka dhacay inta soo gaadhay maxkamada 80 kufsi waxa laga yaabaa inta 4 laabkeeda inaan la sheegin markii dhaqankeena iyo seenu dhawlahay inuu eegno waxa la yaab leh 80 kufsi ee dhacay waxa ku eedaysan 100 qof waa 100 dhalinyaro oo wax magarata waxa cad inuu xitaa kufsiga kufsi wadareed waa arrin u baahan inuu ka gurmano shacabi iyo baarlamaan iyo xukuumadba oo aan la galo dagaal adag si lagu darbjabi lahaa dhaqanka cusub ee nagu soo kordhay amniga gudaha hadii inta aynu ku dhaafno difaaca qaranka sidaad ogtihiin caalamkan maanta aynu ku noolahay dowlad walba waxa lagu tixgeliyaa inta uu leegyahay xududeeda military maanta inkasta oo qalabka iyo saarada ciidankeenu u baahan yahay weli aynaan gaarin halkii aynu la higsanaynay haddana ilaahay wuxuu ina siiyay dad naftooda u huraya difaaca qaranka waxaynu leenahay ciidan qaran oo bir ah oo jabin kara cadow kasta oo dalkeena u soo hungurooda waa ciidan in ka badan afartan sannadood u soo taagnaa xoreynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leeyihiin feejignaan xirfad dagaal niyad adag u adkaysi xaaladaha qallafsan iyo go'aan qaadasho dhiirran waana tay ku hanteen inay qaranka ka badbaadiyaan cadow kasta oo soo hungureeda walaalayaal dowlad iyo shacabiba waxay nagu waajibaa inaan u hurno ciidanka qaranka dhismihiisa iyo daryeelka naftooda ciidanka aynu ku seexano aynu ku nabadgalna siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay 4 tiir oo kala ah in la helo ictiraaf caalami ah in la sii xoojiyo xiriirka aynu la leenahay wadamada dariska ah
ururka goboleedka igad midowga afrika wadamada carabta ururka dalalka islaamka midowga yurub iyo caalamka dhanba in ay Soomaaliland hesho taageero dhaqaale oo dalka lagu horumarinayo bilateral and multilateral support in Soomaaliland hesho maalgashi caalami ah oo toos ah direct foreign investment siyaasadeena arrimaha dibadda waxa sal u ah darasnimo wanaag iyo isxaq dhowr waxaanu mar walba diyaar u nahay oo heel u nahay sugidda amaanka ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan shacabka reer Soomaaliland way arag bay ku yihiin dhibaatada iyo qadaarka colaadaha ay leeyihiin sidoo kale wanaaga iyo qiimaha nabadana way arag bay u leeyihiin muddadii koobnayd aanu xilka haynay waxaanu safarro shaqo ku tagnay dalalka Djibouti Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta waxaanu saddexda dawladood ka wada hadalnay xoojinta xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya waxaan isla garanay in la sii xoojiyo xiriirka dhinacyada amniga ganacsiga dhaqan-dhaqaale waxa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Soomaaliland tahay dal buuxiyay shuruudaha qaranimo sidaas darteed ay xaq u leedahay in la ixtiraafo waxaan uga mahadnaqaynaa dawladda Ethiopia Djibouti iyo Imaaraadka Carabta sida sharafta lahayd ay u qadariyeen iyo milgihii ay ku siiyeen ay siiyeen waftigeenni dawladda Imaaraadka Carabta waxa kale oo aan uga mahadnaqaynaa ku soo dhiirtay inay ku soo dhiirtay maalgashiga dalkeena shirkadda DB World ballaarinta iyo casriyeynta ay ka bilaabayso dadka badbara waa talo horumarineed oo u soo korodhay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolka Geeska Afrika dawladda Imaaraadka Carabta madaxdooda iyo shacabigoodaba waxaan uga mahadnaqaynaa heelkii bareerka ahaa ee isla garab taageen shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo warbaahintoodu gaarsiisay caalamka oo dhan taariikhda dalkeena nabadda dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee dalkeenu ku socdo wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorsheysnaa inay bilaabaan 19ka March sanadkan aanu jirro bisha aanu ku jirro waanu joojinay sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena nimanka Muqdisho jooga ee weerarka qaawan nagu soo qaaday sharciyan caalamka oo dhan baa og in ayna shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxa doortay wufud ka kala socotay afar maamul goboleed markii Sheekh Shariif meesha uu ka tagayay ee Xasan la dooranayay wufudii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dawladdii loo jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan iyo Puntland iyo galmudug iyo jamaa ahlu jamaa wa sunna afarta qolo wufud ka socota ayaa ku doortay dugsigii lagu beeshay lagu dooranayay xasan kanii mushooga ee farmaajana waxa doortay xasan sheekh wuxuu sameeyay lix maamul goboleed marka saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo la isku daray wufud ka socota ayaa farmaajada doortay waxa doortay wufudii ka socotay Kismaayo kuwii ka socday Baydhabo kuwa ka socday Banaadir kuwa ka socday Jawhar Galmudug iyo Puntland Soomaaliland marnaba ilaa 2019 waxay dhistanayeen caalamkuna wuu ogyahay iyaguna way ogyihiin inayna shaqo isku lahayn haddana waa bixiso waxay barbara maanta uga taliya waa arrin la garan laayay dhaqaalaha iyo horumarka marka aynu ka hadlayno waxqabad iyo horumar waxa saldhig u ah dhaqaale dalna ismi kari maayo dhaqaale la'aan sidaa awgeed waxa naga go'aana kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka sida xoolaha beeraha kalluumeysiga beeyada khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan xukuumadeenu waxa ay ku shaqeynaysaa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibadda anagoo u aragna in maalgashigu wax weyn ka tari doono kororka dakhliga kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada
waxaan u abuuray wasaaradda horumarinta shaqala maalgashiga oo u gaar ah hawsha ayada waxaan bilownay nidaamka cashuuraha iyo ilaalinta ilaha dakhliga dalka mid dadban iyo mid toosaba anaga oo talaabooyinka ugu horeeyay qaadnay waxaan xoojinay nidaamka dakhli ururinta waxaan dagaal adag la galeynaa musuqmaasuq nooc u yahayba oo idinka leed kareeyna gacan ku siisaa waxaan diyaarinay miisaaniyadda sanadka 2018 oo ku saleysan nidaamka maamulka dakhliga dawladda public financial management system waxaan toddobaadkan gudahiisa u soo gudbinaynaa golaha wakiilada miisaaniyadda 430 waxaan u qoondeeynay horumarka dalka waxaan xoojinay awoodaha banka dhexe ee dalka adduunka dal walba waxa maamula lacagtiisa banka dhexe waxa uu mas'uul ka yahay sarifka lacagaha qalaad wuxuu ilaaliyaa dhaqaalaha guud ee dalka wuxuu ogolaadaa dhismaha bananka gaarka ah iyo kuwa dawladda ee qaabilsan dhinacyada ganacsiga amaahda iyo horumarinta waxaan ku dadaalaynaa inuu banku yeesho awood uu ku guto hawshiisa qaran ashurtu walaaf dhabarta dawladnimada sida darteed waxa waajib ah in ay bixiso cid kasta oo ashurtu ku waajibtay si aynu awood ugu yeelano in dakhliga iyo baahida dalku isu daboolaan waa in la helo ashur dhamaystiran waxaanu ka dagaalamaynaa in la musuqo iyo in laga faa'iideysto oo dana gaar ah loo leexiyo ashuurta dalka waa hawl adag oo u baahan dagaal qaraad iyo iskaashi guud qiimada ashuurta Soomaaliya wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada gaar ahaan dadka danyarta sida darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xal u heesha arrintaas kadib markii ay la tashadeen aqoonyahanka faraha badan waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka bedeli doonaan qiimada shilinka furinta go'aamadaasi waxay bilaabmeen 13kii bisha March inta badan waxa iska caada ah hawlaha culus marka la bilaabo waxa ka soo baxa qodobo lama filaan ah furinta hawlahan waxa ka soo baxay ruuxan sarifka suuqa ah oo xoog leh waxa jiray in shirkadaha qaar ay lacag badan oo electronic ah u hayeen macaamiishooda sidii lacagta si u gaari lahayd daafaha dalka oo dhan ayaa maalmo jiitantay waxaanu go'aaminay inay arintaas ku soo xidanto berito 26ka bisha March bisha March oo ah bisha aanu ku jirro waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shirkadaha suuqa sarifka ku jira dhammaantood oo si wadaneed leh hawsha noogu garab galay waxay naga qaateen qodobo aad ugu adkaa waxayna ku aqbaleen danta guud ee dalkooda mudanayaal Soomaalidu waxay tidhaahdaa caana jiilaal aan bacan dareen ruuxanka sarifka suuqa iyo qiimada shilinka marka la dhex galo dad badani waxay ku dhaliilaan cidba cid bay ku dhaliishaa dawladda lagu xukuumadda lagu dhaliilaa oo leedahay lacag badan bay suuqa soo galiso iyada kan taruulay waxaa lagu dhaliilaa shirkadaha waaweyn oo wax la shacabkooda u turimaayaan iyagu ma lacagta urursada waxaa lagu dhaliilaa dadka sarifayaasha ee danyarta oo leedahay waxay maamulaan mala awaal markaad guuda gasho ee cid walba eegto ee qof walba ka wareysato waxa ku muuqanaysa qof waliba ka gidaarka fadhiya suuqa iyo ka shirkadda weyn ee multimillionaire ka leh iyo xukuumad iyo oday inuu qof walba is xilsaarayo inuu arinta si daacad ah uga shaqeeyo dalkeena 90% taas aan ku aragnay waxa laga yaabaa waxa wax maray inay 90% iyo in ka yar sida darteed waxaan leenahay inoo waristuumin intaynu dhaayeyno dhibaatada aynu bogsiinayno si wada jir ah aynu wax uga qabanno oo ninka maal qabeenkii dalkiisa ha u turo oo xoolaha ayuu eegina dadka ha u dareeyo oo ka dan yartii ayuu cid toos u eedana isagu naftiisa ha nidaamiyo dabcan xukuumadana waxa ku waajiba inay waxa soo raayido maamusho iyaduna is xakamayso
oo ilaalisa hawlaha iyada lagu dhaliilayo kaabayaasha dhaqaalaha dekedda iyo dekedaha wadooyinka iyo garoomada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin waxay ahmeedo weyn u leeyihiin horumarka dhinaca dhaqaalaha ganacsiga iyo isku xirka bulshada sidaa darteed waxaan noo qorsheysan inaan dhamaystirro jidka isku xira burco iyo ceeri gaabo oo hadda intii aan jiraan ku daray 10 kilometer ugu horreeyay jidkaasi wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa qaranka waxa kale oo muddadii aan joognay ee xukunka dalka haynay la dayactiray 60 kilometer oo u dhaxeeya Halaya iyo Darbul waxa kale oo noo qorsheysay sanadkan gudihiisa in la bilaabo jidka ganacsiga ah ee isku xiraya Berbera iyo Wajaale Berbera corridor waxa kale jidka Berbera corridor oo fududeyn doona inay Soomaaliland qayb ka noqoto dhaqaalaha iyo isku xirka bulsho ee gobolka Geeska Afrika arrimaha bulshada dhalinyarada marka la eego tirada shacab weynaha reer Soomaaliland boqolkiiba 70 waa dhalinyaro dadoodu u dhaxayso 15 ilaa 30 sidaa darteed waxaanu aqoonsanahay in dhalinyaradu yihiin xoogga iyo laxaadka qarankan waxayna inaga mudan yihiin in aynu u diyaarino mustaqbalka iyo nolol lagu soo hirto waa in ay helaan tacliin tayo leh oo gaarsiisan waxbarashada adduunka sidoo kale waa inaynu caqligooda iyo cududooda u carbinaa una diyaarinaa in ay galayaan hoggaaminta iyo horumarka dalka waxaana sababta aanu xilalka waana sababta aan xilal ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xukuumaddan ugu xambaariyay dhalinyaro aqoonyahana xukuumaddeenu iyadoo ka duuleysa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka waxay wadaa dib u habayn ku saabsan xeerarka shaqaalaha labor code marka uu qorshahaasi dhamaado shaqo uu qof muwaadin ahi qaban karo u ogolaan mayno qof ajnabi ah inuu dalka ka qabto waxaan dhawaan aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada kaas oo aanu ku shubnay lacag u dhiganta 2 bilyan oo Somaliland shilling ah oo u dhiganta 200,000 oo dollar waxaan codsanayaa shacab weynaha Somaliland dhammaantiin in sanduuqa lagu tabaruco oo aynu gaarsiino dhaqaale xoog leh oo dhalinyarada laga maalgelin karo sida ay shaqo abuur u sameyn lahaayeen ama hal abuur qofkii la yimaada waxaynu wadnaa nidaamkii sanduuqa lagu maamuli lahaa waxbarashada sida loo og yahay dalalka dunida waxay ku kala hormaraan sida ay u kala hormariyeen u kala hormarsan yihiin dhinaca tacliinta sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in ay waxbarashadeenu la jaanqaado horumarka iyo xawliga ay ku socoto tacliinta casriga ah ee caalamka waxaa xukuumaddeenu u qorsheysan tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeena si loo beegsado himilada helista waxbarasho loo siman yahay iyo tacliin casri ah waxa aanu bilownay in arday kasta oo dhigta dugsiyada hoose dhexe helo buugaag manhajka waxbarashada dalka ah oo bilaash ah taasoo ku kacaysa lacag dhan 1.2 bilyan oo Somaliland shilling ah taasoo u dhiganta 1,200,000 oo dollarka Mareykanka ah sanadkiiba waxa kale oo xukuumad ahaan noo qorsheysan in kor loo qaado daryeelka macallimiinta dhinaca nolosha iyo dhinaca tayada aqoontiisa in aanu ahmed weyn siino waxbarashada farsamada gacanta si da'yartu u helaan xirfad iyo aqoon shaqays ay ku shaqeystaan sidaa darteed waxaanu dib u dhis iyo dib u habayn ku samayn doonaa dugsiyadii farsamada gacanta ee Burco iyo Hargeysa
waxa kale oo aanu higsanaynaa in gobol kasta laga sameeyo dugsi farsamo gacmeed oo bixiya waxbarasho tayo leh oo qofka ka baxa adduunka u shaqeyn karo waxaanu dhiirigelinaynaa akhriska ardayda reer Soomaaliland waxaanu hirgelinaynaa maktabado wax akhris public libraries in laga helo gobolada oo dhan waxa kale oo dib u habeyn iyo tayeyn ku sameynaynaa waxbarashada jaamacadaha dalka si ay ula tartamaan dhigooda adduunka walaalayaal wax la yaab leh oo adduunka ku cusub waxaan u leenahay 24 secondary school dalka 24 secondary school ee dalka jira waxa ka jira 20 jaamacadood waxay u baahan tahay halkaa dib loo eego waxaan u baahanahay jaamacadu dadka soo saaraan inay leeyihiin aqoontii ay adduunka ugu shaqo tagay marka waa waajib in dib loo habeeyo oo dib loo qiimeeyo jaamacadaha dalka caafimaadka inagoo og muhiimadda uu adeega caafimaadku u leeyahay bulsho kasta inagoo og waxa ugu qaalisan uguna mudan in la daryeelo ay tahay nafta bini'aadamka inagoo og duruufaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira dalkeena xukuumadeenu waxa ka go'an xal u helista dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaalla nidaamka iyo adeegyada caafimaadka dalka himiladeenu waxa weeye in ay muwaadiniinta reer Soomaaliland helaan adeeg caafimaad oo hufan ilaa laga gaarayo in dhimashada hooyada iyo dhallaanka hoos loo dhigo 150 sanadaha soo socda geerida umul raaca iyo dhallaanka waa hawl badan u baahan dhaqaale iyo aqoon iyo shaqo joogto ah waxay ku xidhanaysaa dadaalkeena iyo uhurida waxay u baahan tahay waqti iyo xoog iyo dhaqaale iyo aqoonba hadba inta aynu ku gaarayno muddada aynu ku gaarayno inaan hoos u dhigno dhimashada hooyada iyo dhallaankeena si loo xoojiyo himiladeena waxaanu kordhin doonaa in tirada dhakhaatiirta ka hawlgala guud ahaan dalka oo ah marka la eego saamiga dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka ah ka dhaxeeya halkii dhakhtar ka hawlgalo hal goob caafimaad waxa ku soo beegmaya 13,000 iyo 500 oo bukaan jiif dhakhtarka Soomaaliland maanta ka shaqeeya waxa ku soo hagaagaya tirada dhakhaatiirta iyo dadka buka 13,000 oo bukaan jiif ay dhakhtar ku soo hagaaga halka waxaan ku garanayaa dhibaatada iyo dhakhaatiir la'aanta haysa qaran ahaan bay ka tahay inaan tala wada jir ka gaadhno in tirada aad hoos loogu dhibo oo aynu qiyaasno haddaynaan caalamka kale ee dhaqaalaha badan la xisaaleynin haddana waynu kari karnaa haddaan isku tashanno inaanu hoos u dhigno tirada bukaan jiif ee dhakhtar ku soo hagaagaya iyo kor u qaadida dhakhtarka aqoonteeda waa haddaan isku tashanno oo aynu ka maarnay hay'ad baa dhakhtarkayga maamusha waa haddaan isku tashanno oo aynu ogaanay inuu kartida iyo dhaqaalaha leeyahay inayna caafimaadkeenu ku tiirsanaan hay'ad iyo qaraamaad kiniisada laga soo ururiyey waxa xoog la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka hawlgala dalka waxaanu adkeyn doonaa rusada iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta iyo caafimaadka muwaadiniinteena aanu u gelin gacan ganacsi ah waxaynu ognahay maanta labada meelood ee waxay isiska badan idaacadaha iyo TV-ga iyo jaraa'idka waa caafimaadka iyo waxbarashada hadday kuwaasi ganacsi galaan oo ay ribi xun laga eega ee dad aqoon leh loo kontrooli waayo waxa inagu soo socda waa dadkeenii oo caafimaad darro u dhinta iyo waxbarashadeenii oo noqotay iib oo dadkeen tayarahayn xukuumad iyo shacabi iyo baarlamaanka oo maanta si gaar ah ugu codsanayo inaan ka dagaalanno inaanay caafimaadka iyo waxbarashadu gelin gacan ganacsi
waxaanu dib u habeyn ku sameyn doonaa hay'adda ilaalinta tayada quality control agency si loo hubin karo fayadhowrka iyo tayada daawooyinka cuntada iyo dhammaan wixii kimika ah ee dalka la keenayo waxaanu ognahay dalkeena maanta inaynaan lahayn laboratory ama shaybaar ku filan dawada cuntada kimikada dalkeena soo galaysa haddaad u fiirsataan carruurteenna magaalooyinka jooga boqolkiiba 80 waxay qabaan xasaasiyad waxay qabaan qanjibarar cudurada soo labaatan kii sano dambeeyeen ugu fiday sayn haaturta noo sheegeen waxaana keenaya iyadoo oo la kontaroolin dawooyinka iyo kimikada iyo cuntada cunana fayadhowrkeeda sanadkan gudihiisa waxaanu soo iibinaynaa shaybaarkii lagu baari lahaa waxaanu xoojinaynaa awoodda hay'adda kontroolka tayada biyaha sida la og yahay biyuhu waa halbowlaha nolosha bini'aadamka meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jira baahi biyood oo kala duwan cimilada isbedeshay waxay keentay roob yaraan mar haddii roobka yaraaday waxaa yimid abaaro isdaba jooga abaaraha iyo haraadkuna way isku sidkan yihiin waxaa kala weynaaday haraadka jira iyo awooddeena dhaqaale ee biyo joojinta iyo biyo qodidda waxaa hubaal dalka intiisa badan inay ka jirto biyo la'aan xooggan tusaale caasimadda dalku waxay u baahan tahay maalintii 60,000 oo metric ton oo biyo ah ama 6 milyan oo kubmetro biyo ah dadka maanta kun marka loo eego waxay heshaa 9,000 oo mitir kubik waa in ka yar 112 waxaan u baahanahay waxay hadda heshaa 9,000 oo ku yimaada kharash badan iyo dhib badan in ka badan 200,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa ku baxa shidaalka 9,000 ee mitir kubig ee loo yimaada waxaan ku arkaynaa halkaa baahida dalka intiisii kale hay'ado kala duwan oo madax bannaan ayaa si habaqla ah uga fuliyay mashaariic biyo kaydin iyo biyo qodis ah hase yeeshee intooda badani may yeelan raandhiis sababtoo ah ma laha qorshe sugan gacan ku hayn joogto ah iyo kormeer labaatankii sano u dambeeyey haddii la qiyaaso jimcada qurumaha ka dhaxaysa iyo hay'adaha wax caawiya inoo soo saaraan lacagta biyaha inay galeen waa malaayiin doolar boqolaal milyan oo doolar deyn ayaa la inoo sheegtaa waxaa soo hubaala koox yaroo waliba ama NGO waliba ama 4 qof oo waro riig la cararayaaba halkay doonaan bay geeyaan lama sahamiyo lama eego biyaha ku jira lama eego yaa gacanta ku haynaya biyaha la qoday oo maamulaya lama eego oo kormeer laguma soo noqdo intay qodaan oo biyana tusaan ayaa dad aan tamartood ahayn oo wadi karayn oo aqoontooda lahayn oo tuulada degan ama magaalada degan yidhaahdaan idinku maamula waaba la isku laaya hebel baahiye hebel baxmeeye hebel baxmeeye waa qorshe la'aan ay hay'aduhu say doonaan dalka waxay doonaan ka fulinaya oo reedhays lahayn khubarada biyaha markii aan loo tashanay waxay ku taliyeen waxa ka faa'iido badan oo ka kharash yar oo deegaanka uga wanaagsan biyaha dhulka ee loo qodayo kuwa biyaha ee la joojiyo ee biyo xireenada sidaa darteed anagoo taa ka duuleyna waxaanu qaadanay caqliga ah in sanadaha soo socda aynu ku kacno dhammaanteen in gobollada laga xiro biyo xireeno waaweyn waxay ku kici doonaan lacag fara badan oo malaayiin ah waxaan soo hubaa haddaynu isku tashanno inaanu heli karno lacagta oo awooddeeda aynu leenahay qaran ahaan marka inoo isku duban aynu galno waxaanu hadda bilownay sahamintii gobollada meelihii biyo xireenadaasi ku dhici lahaayeen oo aanu u kaashanayno khubarada aqoonta u leh cilmiga biyaha waxaanu ku tala jirnaa himigeenu yahay 5 sano soo socda inaanu gobol walba ka xidhno dhaamob waaweyn oo 60% hoos u dhigi kara haraadka dalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan maamul wanaaga iyo maamul dadajinta waxaanu dhisnay golaha xukuumadeed oo kooban oo ay ku jiraan wasaarado cusub kuwaas oo wax weyn ka tari doona horumarka dalka iyo adeegista bulshada sidaan u qorsheynay xukuumadani waa mid ku shaqeynaysa maamul daahfuran oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland
la xisaabtami karaan waayo iyaga doorto xil dhiibtay waxa kale oo ay xukuumadani ku dadaalaysaa dhismaha awooda hay'adaha dawladda iyo kuwa dhaqanka maamul wanaaga good governance sida la wada ogsoon yahay musuqmaasuq waa afaqara waxaanu dhibaatooyinkiisa ka mid ah wuxuu curyaamiyaa maamul wanaaga wuxuu wiiqaa kalsoonida oo shacabku ku qabo hay'adaha dawladda wuxuu lumiyaa adeegyada bulshada loo qabanayo wuxuu arxda ka jabiyaa horumarka iyo dhaqaalaha dalka wuxuu fidiyaa culow calulku culow iyo kala irdhasho aan la isku kalsoonaan ee qof qofmato sidaa darteed aan halkan ugu cadaynayaa shacabi weynaha reer Soomaaliland in ay xukuumaddani haba yaraatee wax dulqaada u yeelan doonin musuqmaasuqa iyo ku tagray falka hantida ummadda idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan oo nagu daba joogtaan waxaanu qorsheynay barnaamijyo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran musuqmaasuqa dowladaha adduunka oo dhan ayuu ka waariyay oo uu dhibay caalamka oo dhan wuu ka dadaalayaa haddana wari way la rafanayaa marka waxaan u baahanahay aqoon iyo hanti iyo farsamo inaan uga dalbano caalamka sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa waayo waxaan aaminsanahay inaynaan biyo cadna helayn caafimaadna helayn waxbarashona helayn inaguna aynaan hoosta col aynaan isku kalsoonaanin inta aynu isku dareemayno musuqmaasuqa iyo kolba qofkii xil haya inuu hantida qaranka si doono ka yeelayo garsoorka iyo cadaaladda waaxda garsoorku waa waax muhiim ah oo ka mid ah saddexda dhadhaar ee ku salaysan yahay qaab dhismeedkeedu xeer dejinta garsoorka iyo fulinta cadaaladdu waa nidaamka sida xabagta isugu haya xiriirka iyo wada noolaanshaha ummadda waa nidaamka ilaaliya xasiloonida iyo degganaanshaha bulshada waxayna xaqiiqadu tahay haddii ayna garsoorka iyo cadaaladdu inaga xumaado ay naga xumaadaan in qarankani aanu cago ku taagnaan karin sidaa awgeed haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dawladda waxa aniga iyo xukuumadda noo qorsheysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda waxaa jira hawlo badan oo socda oo ku saabsan dib u habaynta iyo tayeynta nidaamka garsoorka waxay xukuumadeenu ilaalin doontaa xuquuqda guud ahaan ee muwaadiniinta reer Soomaaliland iyada oo si gaar ah roosi ilaalin doono qaybaha bulshada ee nugul sida haweenka naafada caruurta iyo dadka tamarta daran waxaan xoog saari doonaa qabiyatirka wixii shuruuc ah ee la xidhiidha garsoorka iyo guud ahaan xeerarka qabiyada ah ee dalku baahida u qabo waxaan xilligan horyaa la golayaasha xeer dejinta ilaa 15 xeer waxaanu ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa golayaasha xeer dejinta inay si dhaqso ah u ansixiyaan xeerarka horyaala iyo kuwa kale ee aanu dhowaan idin keeni doono idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shariicada Islaamka walaal haddii aan ku hakanno cadaaladda dhammaanteen maanta waynu ognahay cadaaladdeen waa bilow oo hadda meel ordan ayay maraysaa cadaaladda aanna dhismi mayno walaalayaal maanta maxaakiimta inoo qaada dambiyada culculus ee laga yaabo 8 saacadood 9 saacadood maalintii inuu gar dhageysanayo oo laga yaabo qof kasto dambiyo oo la xukumay inuu godobna u hayo kana eed sheeganaayo qaranka waxa ku waajib ah inay garsoorayaasha iyo xeerarayaasha ee dadka hawsha ay noo hayaa helaan daryeel ku filan nabadgelyadooda caruurtooda caafimaadkooda iyo ilaalintooda guud xil baa naga saaran golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaanu arrintaasi wadajir ugu fiirsanno shacabigeenuna inagu taageero inaanu karaamayno oo nu kor u qaadno waaxda garsoorka ee ah
حبكت اسكو كان هيسا هذيك لا تشري مين اباره ما هو حنا نقول عصب اول قد با وي كدع جيرين دلكين مغعي هو وين ولو بخين جيري هذا سو واحد عدي ابارست بجوغا بري هو هو و دخان جيري شان سنادود 10 سنادود 20 سنادود يا ترى واحد نجي ابارتي هبلايو لكن هذا السنه بدنا عمر دي سبت شيء واحد صوبه حي ابارو استبجوغا نفورك امدن اي كموقته ان ابارتي كل هوري ولي ديفتهد انو تالو tanna roobkeedo waa ka walaacsanahay sida ay sheegay qulayinka saadaash marka ruux hukoomadeen waxa kala harimayso wixii italkeeda ah sida ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ay reebeen abaaray dalka ka dhacay waxaana bulshada reer Soomaaliland ugu baaqaya inay noqdaan dad isu gargaara oo wada noolaada oo u qofba qofka kale taageero ama caawiyo abaaraha soo noqonaya iyo roobka yaraada waxay sababeen xaaruf waxana xiriir la leeyihiin isbedelka cimilada sidaa awgeed waxa laga maarmaan ah in aynu wax ka bedelno qaab nololeedkeenii reer guuraanimada ee bulshadeena iyo in aynu samaysano qorsheyaal aynu kaga diyaar garoobayno abaaraha soo noqonaya waxa kale oo aynu ka hortageyna xaalufinta deegaanka sida gubida dhirta dabar goynta duur joogta innaga oo hirgelinayna xeerarka iyo siyaasada qaranka ee deegaanka abaarihii ilaahay keenay waxa ku soo kordhay abaaraha gacanta aan ku sameeyno dhirtiyo lagu baahiyo ugaadhiyo la dabar jaraayo xoolihii oo aan la daneeyneen waxaad aragtaan dhamaantii magaalooyinkeena macaasimada markeenu marayno geel tiin daaqaya oo dabintu balaaratay oo gabigi dabintiisu ay bogto iyo afkiisuba oo hadana aan laga doonayo wa xoolihii oo la daryeelay way qofkii iyo qofkii xoolahaas labada way taalbeelay way isla fariisteen waxaanu nahay ummada qura ee hal wax oo qura dhoofisa ama hanti qura haysata wa xoolahanu kuuna way dabar go'ayaan hadaan nahay ummada maanta joogta ay xilka haysa ee ay ugu mudan yihiin golayaasha xeer dejinta iyo xukuumadda iya private sector ka dadka hantiilayaasha ah ee baafad gacanta ku haya xilka ina saarina waxa weeyey war waa arkayna cimiladu way isbedeshay xoolihii badnaay lahayna way sii dabar go'ayaan dadkeen iyo ciidana wadooyinka ay u dhignaan oo barakacayaasha oo meel bay fadhiyaan aqligi iyo uudki ama hantidi dadka nolol labaad loogu sameyn lahaa inaga in horta la waana la heli karaa baan qaba hadaan isu tagno bad baynu leenahay dul baan walaal wax ku badan ku hoostirto xirfad kale adeeg badan la bari kara walaalayaal maanta dadkeena mas'uuliyad haya waxa ay na saaran inaynu qorsheyaal mustaqbalka dhowaa dadkeena barakacay ayroobay ee aynu dul dhignay wadooyinka iyo tuulooyinka barakacayaasha dhahano ay waliba inagu ceebta tahay bariyada joogtada ee qaramada soo gaara soo gaara hal inaynu ehelna waynu ku qasbanahay waana hawl ino talaynu wada galo door shooyinka nidaamka siyaasadeed ee hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda ayaa dalku ayaa dalka ka hirgalay waxa suurtagal ka dhigay inay noo qabsoomaan doorashooyin isdaba jooga kuwaas oo dhamaantood ku qabsoomay sinabad galiya doorashadii ugu dambeysay ay ahayd tii madaxtooyada dabayaaqadii sanadkii hore 2017kii doorashadaasi wax weyn ayay ka bedeshay korna u qaaday sumcadii siyaasiga ah ee ay dunida ku lahayd iyada oo aragtida beesha caalamku ka qabta dalkeenu kor u kacay 400% tijaabada doorashada ugu dambeysay waa ogeeyay sanadkii 2017kii qolada la ilaahdo deeq bixiyasha ama qaaran bixiyasha inaga taageera ee noo yimaada waxay nagu yiraahdeen waxba idinka caawirmayno waxba ma qabsanaysaa aanan yaaga julayn iyo huruf bay noogu dareen waxay nagu qasbayeen inagu danaheena kulba saynu aragno maalinteenu qaban karro hadaynu kordhino inaga u dhax danteena inaga iga koogeen danteenni way ka boodeen waxay damcanay inagu qasbaan fikirka ay kale yimaadeen iyagu aqaligooda taasina ma suurta galeen markaynu danteenni qabsanayna anaga saasiin ugu fureysana waxay dhahdeen waxba idinku caawinmayno doorashadu dubisay saasiin naga dhaqaaqeen waan isku tashan
شعب يا حكومة يا قريال وين يسكت شن دور شلا وحكومة حي خرج دان أفر يا لباتن مليون دولار كمريكان كلا بقول كيما أفر يا كونتن سومال لا دوا بحسة أوتيل كيدا أوكتيه يقول واحد بحية بقول كل حي أفرت ما بقى عكرتوا هذا الشركة نوادله ذهين نكر العقدة بدن له أيها كتر يجو آن كله إنه إسكب بحنا خارج كأنه بدن يا وقتي يا شرع إسلامتي يا نبتقلي يدي يا ده أنت أصلا نفرو إنه أيه دم علينا قط ليه لا إنه قط ليه إنك أكتر شنئ كوا دمنا إنك أكتر شنئ إنه وأنه كده دارين ولا الروح المديسان دور الشدي با جرا وكيل هذا يدور له هوس هذا حكومتنا هاي أنا واحد نفرينا وأمضى كصباحا قلاش حد جنت دورشة سينا يدعو ويقاب صنطو بيش مارج لما كوريا سغالية طبنك بارلمانك يرفع لي أي قوي أنا قلوانو كو قصبرنا هاي وآن كي كصباحي بارلمانك إنا نفرينا سيادر تيد وحنا وحنقا قوانو نكو قصبرنا هاي وأنا ويدك أنا أتكلم عن أنا جوسي سان إن أي دور شخص هو قبسون توقت جيدي دور سوا بود أوجود ولا هو كيلدو شن يتوان سرقة عضو مريا يمقراضي هذا يا ولا التين ما دون واحد كورة ستة هاي ها يها أدو عن يا أدو عن إذا كان واحد ذي شرفة وقدرني ملقى ذينة وتاريخ ذينة إن أي دان قانون أن لا دري من ركوا دجام كرسيها إن فريا مدر لبق قاري واحد قدي كبدن شوبي أنا جانا أنا نقول الحكومة قبل كانوا ويدي وقت كل مدي وإلا بدون إسكاش أنا مو يعني دور شو قبل سوي ميس تدا سكر أي لما تاي دور شو دولة هوس ما أنت هرتي نوح عن كأثر يا لبضع قاله يا نو سيم ديسان إن رجوع ده هول قاله دور شو ده سو صعطة وأنا رو أركين حق قاركي نكون دك دك أيه وحلا يقول لك توه وموت فرسان دروم وكذا بتكون قط قاضيسة حقت سقطة وراء أمريكا دبنا في النية وأنك كصباحي وربا محكمة الصارنة وايد تاجرت وأنا سحسة وأنك مركان الله بدي يقول أيه محكمة دي بحال كريجة صارن تيلا فري ولا ليا أنا وعدهم بشيدني أنت هو حدير حزبك وضني وحوي سوقد بيه لبيت لباتن كي بيشن مارج قرالة عطسي إن حلك لقى قاضو ولا كرديرو كوميشن كدورشوين كقرنك إيجو أو كدرايا دورشلي مدح توي ده وجود دورشلو قبتي صدحية تونكي نوفمبر لبكون إيه تضبي تونكي كوميشن كدورشوين كقرنك وحي فريه ضمان حراركي إياها برعية دي شرعي إيا دورة شده وحي لسان ضمان قدية دي إيا حفيسية دي هرقلين لها دورة شده أو وافقصاً حراركا دورة شده وحا أي كوهلين أمان إيا بوغوادين عالمي أه أو قوب جوغياشي دلك إيا دبدي سباءها كمبرك فرين إنا يا هاي دور شداسي مده فرن وحر يا حلال حزبك وضاني يا حزبك كلام معارك أعد لبضوا وحي أقرادين وحي أقبرين نتيجة كسب هذه دور شداسي ثالثي وحنو أركا ضاني حقيقة إنا يكفكتها شرعنا بالمرسنتها لقنا أركلايديو هنانك جدي سعودك دور شوينك سومالي لان سيدات درتي وحنو عليه حزبك وضاني شواب إن أي عطسي عاصي أنا شرع وافق سنين ورباهنته واسيف لبا أفلي وحوانا أكسن يا حاجة خير كان يا حاجة وحترك دلك هدي له أذيك سيدو وحنو حكومة دهان diyaarno ahay horumarinta tayeynta warbaahinta waxaan oo qorsheysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiinta ka hawlgala dalka
warbaahintu hadii loo adeegsado dhinaca burburinta iyo sharka waxay abuuri kartaa aafooyin qaran. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsana waxay dhisi kartaa qaran. Xorriyadda saxaafaddu waxay ku sugan tahay inta aanay ku gafin xorriyadda muwaadinka. Xorriyaddu way madax bannaan tahay, laakiin madax bannaanideedu waxay joogsataa marka ay muwaadin qof kale ku xadgudbayso. Waayo diimaha samaawiga ah oo dhan iyo xeerarka caalamiga ah oo dhan midna ma fasaxayo inaad qof kale ku xadgudubto. Sanaba sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in ay saxaafadeennu, maadaama aynu nahay dal curdina oo dadaalaya inuu horumaro, ay ka qayb qaataan xagga khayrka iyo horumarka iyo isjeclaysiinta iyo isu soo jiidida dadka ee aanay ka shaqaynin wax shar iyo dhibaato inoo keena. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mudanaasha labada gole iyo guud ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan halkan uga sheegayaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha ka ahay waxay la kowsatay duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro iyo kuwa dhaqaale. Xukuumaddeenna waxaa ka go'an in aanu ka mira dhalino qorshayaasha inoo degsan iyo in aanu dadaal weyn gelino wax ka qabashada duruufaha ina horyaalla. Taasina waxay u baahan tahay in loo huro tacab iyo waqti. Ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay u dhowr adeega duruufaha adag ayna haysta waa laga bixi doonaa insha allahu bismillaahi kariimi. Waxaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland ku ka dalbanayaa inay gacan iyo taageero ka geystaan adeegyada bulshada, nabadgelyada, horumarka, isku duubnida ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ugu mahadnaqo warbixinta iyo khudbadda wanaagsan ee madaxweynuhu inoo soo jeeday. In loo sacbiyana waa jecel. Idinka waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta leh ee aad u dhageysateen mudane madaxweyne. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Dawadanintaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ahaa khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay Maxamed Caaqli Hadi oo habeenta iyo isku dabaridka ah iyo muuqaal qaadayaasha telefishinka qaranka. Waxaad ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.